marka ay dawladda isku khilaafaan halka xuduudka dalkoodu yahay, marka ay dawladda ku murmaan lahaanshaha jasiirado ama aagbadeed, marka ay dawladdu sheegato tahay in ay dawladda kale ay ku xadgudubtay heshiis ama xeer kale oo ka mid ahaa qaanuunka caalamiga ah, iyo marka qaramada midoobay ama mid ka mid ah hay'adaheeda ay u baahan yihiin in ra'yi laga bixiyo arrinta sharciga la xiriirta. Waxaa lala xiriiri karaa Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda. Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ama ICJ waxa uu fadhigeedu yahay dalka Netherland, gaar ahaan xarunteedu waxa ay ku taalaa qasriga nabadda ee magaalada Heeg. Si la mid ah sida golaha loo dhan yahay ee golaha ammaanka, ayaa maxkamaddu tahay waxa loo yaqaano xubin aasaasi ah oo ka mid a qaramada midoobay, waxaana xubinta kaliya ee noocaasi ah oo fadhigeedu uu yahay New York uusan fadhigeedu ahayn New York. Maxkamadda ICJ waa xubinta aasaasiga ee garsoorka ee qaramada midoobay iyo maxkamadda caalamiga ee ugu sarreysa dunida. Maxkamaddu waxa ay jirtay tan iyo sannadkii 1946, labadeeda luuqadeed ee rasmiga ahna waa Ingiriis iyo Faransiis. Dukumeentiga lagu aasaasay waxaa qayb ka ah axdiga qaramada midoobay, sidaa daraaddeed dhammaan dawladaha xubnaha ka ah qaramada midoobay si toos ah ayay u aqoonsan yihiin jiritaanka maxkamadda, waxa ayna codsan karaan adeegyadeeda. ICJ waxa ay beddeshay maxkamad kale, maxkamaddaasi oo sannadkii 1922 ay aasaastay jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa, waxaana magaceedu u ahaa Maxkamadda Joogtada ah ee Cadaaladda Caalamiga ah. Muddadii u dhexaysay 1922 ilaa iyo 1940, maxkamadda joogtada ah waxa ay qaaday ilaa iyo 60 dacwadood, waxaana la kala diray kadib dagaalkii labaad ee dunida. Maxkamadda ICJ waxa ay maxkamadda joogtada ah ay beddeshay 18 Abriil 1946, iyada oo la wareegtay sharciga aasaaska ah ee ay ku dhisnayd xukuumaddii iyo xeerarkii ay dejisay. Si la mid ah sidii maxkamaddii ka horreysay, ayaa maxkamadda caalamiga ee cadaaladdu ay leedahay laba howlood. Tan hore waa in ay go'aan ka gaarto khilaafaadka u dhexeeya dawladaha, taasi oo dacwadaha ku saabsan muran dawladda dhex yaalay. Hawsha labaad ee ICJ waa in ay ka jawaabto howlaha sharciga la xiriira ee u gudbiyaan golaha loo dhan yahay golaha ammaanka iyo xubnaha hay'adaha kale ee qaramada midoobay, hawshaana ay ku saabsan tahay talabixinta sharciga. Tan iyo markii la aasaasay maxkamadda waxa ay qaaday dacwado aad u badan. ICJ ma aha maxkamad dembiyadeed, ma xukunto qof shaqsi ah. Khilaafaadka u dhexeeya dawladaha oo kaliya ayaa loo soo gudbin karaa. Maxkamaddu waxa ay ka kooban tahay 15 xaakim, muddo 9 sano ah ay doorteen golaha loo dhan yahay, iyo golaha ammaanka 5 jago oo ka mid ah ayaa cusboonaysay 3 sanaba. Garsoorayaasha dib ayaa loo dooran karaa. Mr. Mohammed Benuna, Mr. James Richard Crawford, Ms. Joan E. Donahue, Mr. Kirill Kevorkian and Mr. Patrick Lipton Robinson have been elected to the International Court of Justice for a term of office of 9 years, beginning on 6 February 20. Xubnaha maxkamadda waa mid walba in uu ka socdaa dal gaar ah, ma matalaan dalalkooda ee waa garsoorayaal madax bannaan. Waxaan ku dhawaaqaynaa in aan waajibaadkeenna gudanayno iyo in aan awoodaheenna garsoornimo ugu adeegayno si sharaf, daacadnimo, madax bannaani iyo damiir wanaagsan uu ku dheehan yihiin. Xubnaha ay maxkamaddu ka kooban tahay waxaa kala doortaa qaaradaha kala duwan sida soo socota: 3 kursi waxaa buuxiya garsoorayaal Afrikaan ah, 2 kursi waxaa buuxiya garsoorayaal ka socda Latin America iyo Caribbeanka, 3 kalena waxaa buuxiya garsoorayaal ka socda qaaradda Aasiya.
shanta kale waxaa buuxiye garsoorayaal ka socda galbeedka Yurub iyo dowlado kale oo reer galbeed ah. Labada kalena waxaa buuxiye garsoorayaal ka socda Yurubta bari. Ma jiro dal si gaar ah xaq ugu leh kursi, laakiin sida caadiga ah maxkamadda waxaa mar walba ka mid ahaa hal garsoore oo ka socda mid ka mid ah shanta xubnood ee joogtada ah golaha ammaanka. Haddii iyada oo ay socoto dacwad gaar ah ay dhacday in maxkamaddu uusan ka mid ahayn garsoore u dhashay dowladaha dhinaca ka ah dacwadda, dowlad kasta waxa ay soo dooran kartaa waxa loo yaqaano garsoorku meel gaar ah. Garsoorayaashani waa dalka ay doonaan ha u dhasheene waxa ay yeelanayaan xuquuqo iyo waajibaad la mid ah garsoorayaasha la soo doortay. Saddexdii sanaba mar ayaa maxkamaddu waxa ay doorataa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Guddoomiyaha ayaa guddoomiya dhammaan fadhiyada maxkamadda, waxa uu jiheeyaa hawsheeda, waxa uuna kormeeraa maamulkeeda. Sanad kasta guddoomiyaha waxa uu warbixin ku saabsan hawlaha maxkamadda ICJ u geeyaa golaha loo dhan yahay ee qaramada midoobay magaalada New York. De l'intérêt que votre assemblée manifeste pour la cour et du soutien qu'elle lui apporte. Maxkamaddu waa u madax bannaan tahay maamulkeeda, waana xubinta kaliya ee aasaasiga ee qaramada midoobay ka tirsan maamulkeeda, uusan ka mid ahayn xoghaynta qaramada midoobay. Garsoorayaasha waxaa caawiya diiwaan haye ay maxkamaddu u dooratay muddo 7 sano ah oo dib loo cusboonaysiin karo. Diiwaanhayaha waa madaxa xoghaynta maxkamadda diiwaankeeda, taasoo xubnaha shaqaalaheeda laga soo qoro guud ahaan dunida. Diiwaanhayaha waxa uu qabtaa howlo dhinacyada garsoorka, diblomaasiyadda iyo maamulka la xiriira. Hawsha koobaad ee maxkamaddu waa in ay garnaqdo khilaafaadka sharciga ee u dhexeeya dowladaha dhexmara. Dowladahaasi khilaafaadka ku saabsan xasaasiga ah ayaa ah 800% hawsheeda. Waagii hore dacwadda khilaafaadka ku saabsan waxa ay badanaa la xiriireen muran xuduudaha la xiriira kala calaamadeynta xuduudbadeedka iyo ilaalinta diblomaasiyadda. Haddase waxaa sii kordhaya dacwadaha la xiriira arrimaha sharciga, bini'aadanimada, sharciga deegaanka, bay'ada, adeegsiga xoogga hubaysan iyo mas-uuliyadda dowladaha. Waxyaabaha ay maxkamaddu garnaqi karto waa kuwo guud. Waxa ay ka garnaqi kartaa arrin kasta oo ku saabsan sharciga caalamiga. Dhammaan dowladaha xubnaha ka qaramada midoobay waxay xaq u leeyihiin inay dacwad hor keenaan maxkamadda. Dowladaha kale iyaguna waa ay heli karaan adeegga maxkamadda, laakiin marka ay ka soo baxaan shuruudaha gaarka ah, sidaa awgeed maxkamaddu waxa ay garnaqi kartaa dowladaha dunida oo dhan. Tan iyo 1964-kii dowlado aad u badan ayaa ICJ u hor yimid dacwado ku saabsan khilaafaadka u dhexeeya. Dowladaha waxa ay leeyihiin gubinimadooda, waxayna xor u yihiin in ay doortaan sida ay u xalliyaan khilaafaadkooda. Sidaa daraaddeed, maxkamaddu waxa ay dacwad geysan kartaa oo keliya marka dowladaha ku lugta leh iyaga oo xor ay ogolaadaan in dacwadda loo soo gudbiyo maxkamadda. Badanaana dowladuhu waxa ay maxkamadda u yimaadaan iyaga oo tix raacaya heshiis caalami ah. Marka dacwadda loo soo gudbiyo maxkamadda, guddoonka waxa uu maraa 2 marxaladood. Marka hore, dowladda waxa ay doodahooda, cadeymahooda iyo dokumentiyadooda u soo gudbiyaan qoraal, kadibna wakiiladooda iyo qareenadooda ayaa dood afka ah ka soo jeediya maxkamadda horteeda. Costa Rica request the court to dismiss all Nicaragua's claims in this proceeding. Nicaragua request from the court to A. dismiss and reject the requests and submissions of the Republic of Costa Rica. Intaa kadib, maxkamaddu gooni ayaa u shirtaa oo ay u garnaqdaa labada dhinac shirka. Go'aaminta waa sir. Dhammaan su'aalaha waxaa go'aamiya aqlabiyadda garsoorayaasha jooga. Celcelis ahaan, shirarka go'aaminta maxkamaddu waxa ay socdaan 4 ilaa 6 bilood. Go'aan kasta oo maxkamadeed waxa uu ku soo baxaa labada af ee rasmiga ee maxkamadda, waxaana laga sameeyaa dhowr nuqul oo xiran, wuxuuna nuqul ka mid ah loo diraa mid kasta oo ka mid ah dowladaha ay qusayso. Go'aanada garsoorka waxaa lagu akhriyaa fadhi dadka u furan, waxaana lagu soo gabagabeeyaa qayb fulineed oo ay maxkamaddu ku bixinayso go'aanka ku aadan mid kasta oo ka mid ah arrimaha. For these reasons, the court, 1-14-2, rejects the preliminary objection raised by the par ces motifs
La Cour, 1, par 14 voix contre 2, rejette l'exception préliminaire soulevée par la République du... All judgments of the court are final... La isku haysto. Dhammaan go'aamada garsoorka ee maxkamadda waa kuwo kama dambays ah oo aan lahayn racfa. Waxaa mudan in la xusay in maadaama ay maxkamaddu ku hor yimaadeen qiyaarkooda, dowladaha ay ballan qaadeen in ay u hoggaansamaan go'aamada ay soo saarto kuwaasi oo dhammaantood ah kuwo fulintooda waajib ku tahay dhinacyada. Aasaasiyaddan dhammaan go'aamadii garsoor ee maxkamaddu soo saartay waa la wada hirgeliyey. Haddii dowlad ay diiddo inay u hoggaansanto go'aan ka soo baxay maxkamadda, waxaa dowladaha ay ishayaan ay arrintan horgeyn kartaa golaha ammaanka, kaas oo sida uu dhigayo qodobka 49aad ee axdiga qaramada midoobay soo saari karta tallaabooyin ama go'aan ama go'aansan karaan tallaabooyin laga qaado in la dhaqangeliyo go'aanka maxkamadda. Maadaama ay weyn tahay awoodda sharciga, akhlaaqda iyo diblomaasiyadda ee ay wataan go'aamada maxkamaddu, waxaa aad u yar in ay taasi dhacdo. It is, however, extremely rare for this to happen. Hawsha labaad ee maxkamaddu waa inay ka jawaabto su'aal sharci ah oo kasta oo ay weydiiyaan xubno iyo hay'ada qaramada midoobay ka tirsan habraacan oo isugu biyo shubanaya toloosiin sharci ah. Tan iyo 1946-kii maxkamaddu waxa ay talo sharci ka bixisay arrimo aad loogaga hadlay warbaahinta dunida, tallaabooyinka badidoodana waxa ay codsaday golaha loo dhan yahay. Taladii ay maxkamaddu sanadkii 2004 ay bixisay su'aashii ku saabsanayd cawaaqibyada sharciga ee ka dhalanaya derbi laga dhiso dhulka Falastiin oo la haysto ayaa ahayd mid ka mid ah kuwii ugu waaweynaa ee ay soo saarto intii ay jirtay. Dowlado ka kala yimid dunida dacaladeeda ayaa lagu marti qaaday inay ka qayb galaan doodii iyo dhageysigii maxkamaddu ay ka qabatay oo ay ku dhammaaday muddo wax ka yar 7 bilood. Unlike judgments, advisory opinions... Talabixin ay soo saarta maxkamadda waxay ka duwan tahay go'aamadeeda garsoorka fulinteedu waajib ma aha go'aanka fulinta talada, waxaana hadba sida ay ku habboonaato u qaadanaya ururka ama hay'adda gaarka ee qaramada midoobay ee codsatay talada sharciga. Ha la fuliyo ama yaan la fulinin, maadaama uu sarreeyo maqaamka sharciga iyo akhlaaqiga ah ee maxkamadda, waxaa tala sharciga ay bixiso ay yihiin kuwo culays weyn leh. Intaa waxaa dheer, muhiimadda ay dowladda iyo ururada caalamiga ah ay siinayaan tala bixinta maxkamadda ayaa xoojinaysa kobcinta sharciga caalamiga ah. Iyadoo ay sii amba qaadisa hawsha ay bilowday maxkamadda joogtada ee cadaaladda caalamiga ee sanadkii 1922-kii ayaa go'aamada ICJ waxa ay leeyihiin muhiimad dhaafsiisan dowladaha iyo ururada si ay tooska u qusayso dacwadu. Marar aad u badan ayaa maxkamaddu ay gacan ka geysatay xalinta dhibaatooyin ka jiray dacallada kala duwan ee dunida si loo nabadeeyo xiriirada ka dhexeeya dowladaha iyo si dib loogu soo nooleeyo wadahadallo soo xirmay iyada oo maxkamaddu murankii jiray ku xalinaysa qaab garsoor amase iyada oo ku dhawaaqay sharciga waxa uu ka qabo arrintaasi gaarka ah. Maadaama ay tahay xubin garsoor ee aasaasiga qaramada midoobay, maxkamaddu waxa ay qayb muhiim ah ka tahay habka caalamiga ah ee lagu raadiyo laguna ilaaliyo nabadda. Sidaa awgeed, maxkamadda si joogto ah dan madaxda dowladaha iyo dad muhiim u ah oo kale. The court performs its functions with great efficiency. It can make an urgent order. Maxkamaddu waxay hawsheeda gudataa si aad u hufan. Waxa ay amar degdeg ah ku bixin kartaa muddo maalmo ah ama toddobaadyo gudahooda, waxayna tala bixin sharci ku samayn kartaa bilo yar gudahooda, waxayna inta badan dacwadaha aadka u cakiran ee khilaafaadka ku saabsan ku dhammaysaa muddo ka yar 5 sano. Miisaaniyadda maxkamadda waxa ay tahay wax ka yar
hal boqolkiiba ee miisaaniyadda guud ee qaramada midoobay. Maxkamaddu waa hay'ad garsoor oo mid u dhiganta aydan dunida ka jirin oo dhan. Go'aanadeeda garsoorka talabixinta iyo amaradeeda waxa ay qaramada midoobay gacan ka siisaa sidii ay u gaari lahayd ujeedooyinkeeda aasaasiga ah ee ah abaabulka iyo xoojinta nabadda iyo ammaanka caalamka. Dabcan maxkamadda keligeed isma hortaagi karto in dowladuhu ay xoog adeegsadaan, laakiinse maadaama ay wada aqoonsan yihiin dhammaan dowladaha xubnaha ka ah qaramada midoobay, waxa ay hadda sida ugu habboon u dhiirigelin kartaa amabase u xoojin kartaa nabadda adduunka. Promoting peace that is at their disposal.